السلام عليكم وأمال هيبة أو كلك سودو حلقة دينا كوبات سؤال إيه جوابه برنامج كان وحن نقول تلاقى لي إن ونقضى مد دماندتك كفاية إذا استان أما با كل يبدتك جوني سؤالها إيه سوي دي أنا وجد جوابه إن جوابها لفتو ذا أنا أركي إن يتحي قاب أيدتك كلنا وقفة إذا سنكران ويا مر بضم واحد عضة إن سؤالها قار أي نقضان قار صون نقنا يا تاسينا مركا وحيو كلفتي إن أنا أركه إن مالين كيبا أما با موت ويجيبا أما با أسبوعي با حلمر أن لبا سؤالات سو قاضه كجوابه قاب نوع عاسنا عن إذن كل وذاقه سؤال شيء نكوبات ما أنت وحي كهدليسا أما با وحي أورانيسا ومحي وحيابها أما با محان سمين كرا سي أن إسبدل أغو كانو وليبا مركي نقطو نولو المعلمات كيغا أو أن ورور بضان إسكو أركو أما با وحلو يقانو overthinking overthinking waxa weeyaan qofku inuu fikir badan uu isku arko daily life kiisa inkasta oo ay qaybo kala duwan leedahay amaba overthinking ka iyo warwarka badan iyo fikirka badani ay tahay mid level kala duwan leh haddana waxa jirta mid dad badani ay ka siman yihiin taaso ah inuu qofkii maskaxdiisi focus ku u kalmo amaba aanu focus karin kareen una attention kiisa u dhansiin kareen kolba waxa uu hayo oo markasta maskaxdiisu ay wareegayso ama ba afkaarta ku soo dhacaysa ay aad u badan tahay marka afkaarta isweydaaranaysaana ay ku keento qofka in kolba wixii uu gacanta ku hayo mooyaane waxyaabo kale ay mashquuliyaan faa'iidada ama ba quality-ga waxa uu qabanayo ama ba hawsha uu qabanayaana ay hoos u dhacdo waayo maskaxdiisu baan soo jeedin soo salaahan qofku leh overthinking ka ama fikirka badan nolol maalmeedkiisa isku arka waxa laga yaabaa inay ku adag tahay mararka qaar in fikirkaasi uu jiro uun laakiin aanu badanka ka fikirin xalalka ama baa maxay solution ka ama xalka uu kaga gudbi karo xaaladaha uu kala duwan ama waxyaabaha kala duwan ee uu ka fikirayo waxa laga yaabaa qofka fikirka badan leh inuu isku arko in uu badanka waxyaabo isku mida uu aad uga fikiro oo laga yaabaa fikirka uu fikiraya aanu ahayn wax gooniya laakiin ay tahay waxyaabo kala duwan oo maalmaha isku xigana isla sidaasuun ah oo wax badan iska bedeleen marka qaar waxay dhacdaa in overthinking kaasi uu qofka ay ku timaado ama ba ay soo waajahdo xilliga markuu habeenkiisii seexanayo taasina marka ay sababto qofkaas in hurdadiisa ama quality-ga hurdadiisu ayna fiicnaan taas markii hurdadu qofka ka khalkhashana ay tahay marka mid maalinkiisi kale ee subaxii dambe in overthinking-kiisa iyo maskaxdiisa iyo afkaarta ka dhex guuxaysa ay runtii sidii markii hore ay ahayd ay ka sii badato ama ka sii xoog badnaato waayo qofku inta uuna nasan ama nasashadu ku yar tahay waxa uu u nugul yahay inuu overthinking ama fikir badan uu isku arko marka qof kasta markasta waxa uu qofku u gelayaa cycle ah overthinking ka iyo fikirka badani inay saameyso ama wax hoos u dhigto hurdadiisa iyo quality-ga ay leedahay kadibna marka taasi ay noqoto haddana mid maalinkiisii kala saameynaysa haddana hurdadiisii saameynaysa oo cycle noocaas ah ama wareeg noocaas ah uu qofku noloshiisa uu ku arko soo waxa dhacda badanka overthinking marka laga hadlayo inuu qofku laba dhinac u qaybsamo mid ay tahay marka qofku mid uu ka warwareeyo mustaqbalka iyo waxyaabaha soo socda oo hadda joogin waxyaabaha soo socda markan leeyahay mustaqbalka ma aha uu wax shan sano kadib iyo sanad kadib dhacaya waxa dhici karta ama waxa lagu tilmaami karaa inay future ka tahay qofku haduu subaxii joogo oo uu gelinka dambe uu ka warwareeyo ama uu ka fikirayo waxyaabaha qaal qaldami kara ama dhici kara still ama taas waxa lagu tilmaamaa inay tahay waxa soo socda soo saacadda soo socotaba ha noqotee haddii qofku uu ka fikirayo waqti imika taagan waxaan ahayn oo wax dhici doono uu ka fikirayo waxay soo hoosgelaysaa future-ka iyo qofkaasi inuu mustaqbalka fikirkiisaasi uu la xidhiidho amaba waxaa dhacda mararka qaar qofku in uu ka fikiro waxyaabo hore u dhacay oo shalay amaba xalay toole amaba maxaa la yidhaahdaayay bil ka hor amaba bilo ka hor ama sanada ka hor dhacay amaba waxyaabo yaraantiisii dhacay qofkaasi inuu in badan ka fikiro maskaxdiisuna ku soo celceliso waxaa laga yaabaa iminka inaad isweydiinaysid amaba waxaa laga yaabaa adigaagani dhegaysanaya in astaamaha qaar ka mid a aad isku aragtay ood arkayso inaad overthinker tahay amaba qof fikir badan leh maalinkiisa amaba nolol maalmeedkiisa fikir badan leh inaad tahay
تسالها هدان اما بتساليش كو سي سوده waxaa dhici karta in mararka qaar qofka overthinking ka ama fikirka badan leh inuu arko inuu markasta ka fikiro ama badanka uu ka fikiro talo ka waran hadii waxaasi dhici waayaan oo waxa ku badan kelmadda ah what if oo ah talo hadii waxaasi dhacaan ka waran oo qofkii wuxuu isku dayaya inuu mararka qaar uu sawirto waxyaabaha qaar aan wali dhicin laakiin laga yaabo kamid ah لكن لغا يابا كميد اه وحيابا دعي كارا لكن حتى آنو عدين بوحدو اوهينين إني سيدا او داعيان وفكا overthinking اه وحالغا يابا على مضاها كالو يسكو أركو إني تهي إن مركا قار هذا لذا قارو داتك كويري إساغو أما با إساغا لغو يري أي مسكح ديسا إن بدن كسو نقو نقوتو تسالهان إني كسو نقوتو مسكح ديسا markii qofkaasi hadalka kugu yidhi ama dabeecada ku ama sida kula dhaqmay maxaad sidan u oran weeyday ee sidan u tiri oo qofku canaan badan dhinaca naftiisa u saaro ama waxa dhici karta inuu qofku hadal qof ku yidhi ama si uu qof ula dhaqmay ay ku soo noqnoqoto oo uu laga yaabo uu qofkaasi uu ka fikirayo qofkaasi muxuu sida igu sameeyay dhimma la qofku su'aalaha uu isweydiin kara لكن waxa dibta keenaysa ama ba keenaysa qofka focuskiisa iyo fogaantiisu inay lunto waxa weeyaan in wixii ay noqoto wax maskaxdu ku soo celcelinayso oo aan laga gudbin hadaba waxa muhiim ah qofku inuu ogaado overthinking kaasi waxa laga yaabaa inayna wax kaliye sababin mararka qaar qofka overthinking ka waxa ku keenaa waliba mid ka mug weyn intan aan ka hadlay waxa dhici karta qofka inay ku keento mental health issue oo qofku caafimaad darro dhinaca maskaxda ah ay la soo daristo tan marka ay keensato overthinking kan iyo warwarkan iyo fikirkan badan laakin imanka intaan ka fikir sheegay amaba aan ka hadlay waa wax runtii badan ka la odhan karo waxa keensan karta amaba qofku isaga on mental health issue lahayn amaba caafimaadkiisa maskaxeed uu fiican yahay ayuu haddana uu isku arki karaa badanka overthinking-ka waxaa la idhaahdaa inkastoo caafimaadka maskaxda iyo xanuunada ay soo hoos gasho oo xanuunada qaar ay leeyihiin haddana waxaa loo yaqaanaa inay tahay coping mechanism coping mechanism intiina ku xidhan amaba ku xidhnayd xiriidada nolosha podcast waxaa laga yaabaa inaad xasuusatiin inay tahay qaab amaba dabeecadu qofku yeesho taasoo ka dhalata waqtiyada qaar uu soo maray amaba xaaladaha qaar soo waajahay marka overthinking kan iyo fikirkan noocani waxa laga yaabaa in qofka ka noqoto dabeecad uu leeyahay isaga oo aan lahayn xanuun ama ba caafimaadkiisa maskaxeed uu yahay mid buuxa ama mid fiican marka haddii tahay qof isku og oo garanaya in uu xanuun leeyahay waliba xanuunada kamida kuwa maskaxda ku dhaca waxa laga yaabaa in overthinking kan badani ay tahay mid ka imanaysa xanuunka aad leedahay waxaan kugula talin lahaa inaad caawimo raadsato waxaa sidoo kale dhici karta already inaad ka warqabtid oo tahay qof dawooyin qaadanaya oo caawimo raadsaday taana waan kugu hambalyeynayaa inta kale laakiin intiina kale ee ka warqabta amaba og caafimaadkooda maskaxda in ayna xanuun lahayn waxaad ogaataan overthinking-kani inuu yahay dabeecad uu qofku uu barto oo ku keeni karta amaba waxyaabaha loo yaqaano coping mechanism-ka haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago waa maxay waxyaabaha aad samayn karto ee hoos u dhigaya saameynta fikirka badani uu nolol maalmeedkaaga ku leeyahay badanka dadka overthinkers-ka amaba inta badan fikirka badan isku arka waxaa laga yaabaa in fikirka badani ay tahay mid ku bilaabmata maalinkooda markay sidaa u soo toosaan marka clients-kayga iyo badanka dadka aan coaching-ka siinayo ee tababarada siinayo waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kula taliyo waxaa ka mid ah qofku in subaxii marka uu soo tooso uu isku dayo inuu qoro amaba uu journaling sameeyo journaling-ku waa qaab waa dabeecad amaba dhaqan uu qofku nolol maalmeedkiisa uu ku soo kordhinayo taasoo waxyaabo badan oo gudihiisa ka dhex guuxaya uu iskugu dayayo in uu buug iyo qalin ku qoro amaba hadduuna taa awoodin inuu mobilkiisa notes-ka uu ku qoro waxaa laga yaabaa journaling-ka in badan baan ka soo hadlay oo noocyadiisa kala duwan waynu garanaynaa laakiin kan goonida amaba journaling-kan aan rabo qofku inuu sameeyo waa runtii mid aan lahayn amaba la rabin inuu noqdo mid si tartiiba u socda waa mid ay tahay qofku inuu wax kasta oo maskaxdiisa ka dhex guuxaya amaba ha noqoto wax mustaqbalka soo socda uu ka fikirayo amaba ha noqoto wax waqti hore tagay oo uu ka fikirayo oo maskaxdiisa ku dhex guuxaysa hadda tuudoonaba ha noqotee ay tahay qofku inuu qoro marka warwarka iyo fikirka badan ee maskaxdaada ku jira ayaad subaxii inta aanad shaqo bilaabin amaba hawl bilaabin aad isku dayeysaa inaad gudahaaga
dib intaad eegtid aad ka soo saartid waxyaabo badan oo ka fikiraysid ama ku afkaar badan oo ku dhex wareegaysa qaabka loo qorayo waxa weeyaan qofku inuu isku dayin inuu u qoro sidii qoraalka caadiga ah loo qoro ee isku xixigtay qaabku u qoraya laakiin ay tahay qaab uu qofku uu is hoos dhigdhigayo fikradaha ama afkaarta kala duwan ee maskaxdiisa ka dhex guuxaysa tusaale ahaan qofku waxa laga yaabaa inuu ka warwarayo ama uu ka fikirayo oo maskaxdiisa ku soo noqnoqonayso imtixaan u soo socda sidaasi la mid ah haddana waxa laga yaabaa qofka fikir kaloo maskaxdiisa ku jira inay tahay moobilkiisa ama maxaa la yidhaahdaa laptopkiisa oo wax ka noqday oo uuna garanayn siduu u hagaajiyo si uu shaqooyinkiisa u sii wato tusaale kale haddaan idin siiyo qof kale ah inuu qofkaasi uu ka warwarayo maalmahan xanuun uu dareemayay uuna garanayn waxay tahay waxaa laga yaabaa qofkaasi sidaasi la mida inuu ka warwarayo haddana shaqooyin u yaalla oo laga rabo oo ay tahay maanta in uu gudbiyo amaba deadlinekiisa waxaa dhici karta qofku inuu xasuusto hawl shalay ka qaldantay oo u saxmi weyday taasoo waqti badan ka qaadatay haddana outcomekii iyo maxsuulkii uu doonayay uu ka heli waayey haddana sidaasi la mida waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa inay ku jirto wax soo socda oo mustaqbalka la xidhiidha taasoo uu ku rajo weyn yahay laakiin haddana cabsi badani ka hayso sida uu amaba uu iskugu dayi lahaa inuu maxsuulka uu doonaya sida inuu u dhacay iyo in kale marka waxaad arkaysaa maadaama ay afkaartu aad u kala duduwan yihiin ma noqonayaan sentenisyo isku xidhxidhan amaba hadal isku xidhxidhan laakiin waxay noqonayaan afkaar lays hoos dhigdhigo qaabka markuu qofku isku hoos dhigdhigo oo uu ka hadlo amaba afkaarta gudihiisa uu soo gudbiyo amaba ha noqoto wax caafimaadkiisa la xidhiidha amaba ha noqoto wax mustaqbalka la xidhiidha amaba ha noqoto wax horow dhacaybe taasi waxay ka caawinaysaa in ay hoos u dhigto amaba awoodda fikirka badan amaba afkaarta isweyweydaaranaysa inay hoos u dhigto saamaynta aan fiicnayn ee ay kaaga tegayso amaba ku yeelanayso nolol maalmeedkaaga qaabkan markaad wax u qortid waxaa laga yaabaa mobilkaaga meel kamida applicationada qaar baa jira aad ku xidhi kartid waad ku xidhi kartaa haddii kale buug iyo qalin ku haysatid ood og tahayna in ayna cidina ka eg eegeyn amaba cidna arkahayn oonad cabsidaasi kugu jirina qaab noocaasoo kale intaad u qorto ayaad iska jarjari kartaa waxaa muhiima marka qofku inuuna u baahnayn inuu kaydiyo qaabkan wax u journal gareeyey waxaa laga yaabaa inaad horeyga maqashay in journalinka qaar mararka qaar ay tahay qofku inuu meel ku qoro oo in badan buugiisa uu ay maxaa la yidhaahdaayey journalinka uu sidaa uu ugu wado oo uuna waxna meesha ka saarin ilaa intuu buugu ka buuxsamayo mararka qaar waxaa jirta journalinka qaar dib loogu noqdo qaar aan lagu noqon iyo saameynta ay qofka ku yeelan karto maskaxdiisa taasina waxa weeyaan qayb ka mid a casharada aan bixiyo ee coaching programkayga dhexdiisa mana aha waxaan halkan aan ku soo gudbin karo laakiin waxaad ogaataa qaabkan aan ka hadlayo ee journalinka ah wax loogu talagalayun in la reliis gareeyo amaba culayska badan ee gudahaaga ku jira in dibadda loo soo saaro waxaad samayn kartaa amaba waqtiyada aad samayn karto waxaa ka mid a subaxii xilliga ugu horreeya markaad soo toosto aynad shaqo amaba hawl bilaabin sidoo kalena waxaad samayn kartaa maalinka dhexdiisa laftiisa waad samayn kartaa markastood aragto afkaar badan inay maskaxdaada ku jirto waad samayn kartaa soo laba jeer hal mar amaba laba jeer amaba saddex jeer waad samayn kartaa sidoo kalena waad samayn kartaa habeenkii inta aanad seexan waayo afkaarta badan ee laga yaaba maskaxdaada inay dawaqiso waxaa laga yaabaa in qaabka haddaad u qortidood u journal garaysid in waxay ka bedasho in amaba ay yaraato inay maskaxdaada in badan ku soo noqnoqoto su-aasha labaad waxay odhanaysaa waxaa jira qof aan rabo in aan mustaqbalka la qaato amaba inaan mustaqbalka la wadaago oo micnaheedu tahay qofkani wuxuu amaba la hadlayaa amaba uu isku dayayaa in uu barto amaba uu ku guda jiraa siduu u baran lahaa qofkan uu nolosha la qaybsan uu rabo inuu nolosha la qaybsado su-aashu markaa waxay odhanaysaa maxaan sameeyaa amaba waxaan arkaa in marar badan qofka markaan la joogo amaba aan wada hadlayno aan diiqad dareemo mararka qaar aan dareemo emotions amaba dareemada qaar aanan garanayn oo culays igu keena taasi tal uma tahay wax itusaysa in qofkani uu yahay in uuna ahayn qofka igu habboon ee aan mustaqbalka la qaadan karo badanka qofka marka uuna garanayn emotionskiisa amaba dareemadiisa iyo mashaacirtiisa aanu magacaabi karin aanu isku dayi karin amaba xirfadaasi ay ka maqan tahay
uu ku arki karo amaba uu ku fahmi karo fariinta ka dambaysa dareenka uu dareemayo micnaheedu waxay ka turjumaysaa qofkaasi waxa laga yaabaa in uuna garan amaba aanu fahmin fariintan amaba emotionkani ma yahay wax ku tusaysa in qofkani yahay qofkii kugu habboonaa iyo qofkii amaba uu yahay qofkii aan kugu habboonayn marka confusion noocaasa amaba khalkhal noocaasa ayuu qofka ku keentaa waxaana laga yaabaa markanun maaha ee waxa weeyaan runtii nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan even asxaabta dhexdooda way dhici kartaa faamiliyada dhexdooda way dhici kartaa marka qofkan waxaan kula talin lahaa dhowr wax in uu wax ka eego amaba dhowr dhinac inuu wax ka eego ta koobaad waxa weeyaan qofku inuu isku dayo inuu fahmo emotionkani ma waxa weeyaanun mid mararka qaar amaba waqtiyada qaar soo ifbaxa mise waxa weeyaan mid si joogta aad u aragtid marka hadduu yahay emotion si joogta aad u aragtid taa micnaheedu waxa weeyaan waa emotion amaba dareen fariintu wada ay ka mug weyn tahay haddii emotioniskaas marka la barbar dhigo hadduu emotionka amaba dareenkaas uu mararka qaarun soo ifbaxayo mararka qaar hadduu dareemada qaar soo ifbaxaan micnaheedu waxa weeyaan waxa keensaday xaaladda uu qofku ku jiro laakiin hadduu yahay emotionka amaba dareenkaas difficultka ah amaba culusi mid aad ku ag dareemayso qofka markaste waxa jira marka wax underlying issue amaba waxa jira arrin keensanaya oo runtii marka loo eego shaqsiyadaada iyo ciddaa tahay ka soo horjeeda waxa aad doonayso amaba baahiyahaaga marka hadday taasi tahay mid in badan soo noqnoqonaysa micnaheedu waxay waxa weeyaan waxani ma aha wax xaalada ku xidhan ee waxa weeyaan runtii wax qofkan amaba xiriirka noocana idinka dhexeeya qofka mid idinka dhex jira weeyaan lamana odhan karo emotionkaasi wuxuu ka imanayaa qofkan oo wax qaldan sameeyey laakiin waxaa dhici karta inuu ka imanayo adiga oo mararka qaar baahiyahaaga ka tanaasulaya amaba waxyaaba kuu muhiima ka tanaasulaya oo ka dhigaya inayna jirin waxyaabo kala keeni karaa dareemada noocana amaba difficult emotionska noocani inay soo ifbaxaan waxaa ka mida badanka dadka qofka waxaa laga yaabaa inuu u nuglaado dareemada culus inuu qofka ku ag dareemo hadduu qofkaasi yahay qof markaste qofkan dhaleecaynaya amaba wax ka sheegaya amaba hab fikirkiisa wax ka sheegaya amaba nolosha wuxuu haysta wax ka sheegaya amaba heerka uu maraya wax ka sheegaya amaba maxaa la yidhaahdaa kelmadaha uu isticmaalaya iyo siduu naftiisa uga hadlayo wax ka sheegaya soo qofku haddii in badan la quudhsado amaba la jaaj gareeyo waxaa laga yaabaa uuna isaguna markaa qofkan kalena aanu garanayn siduu u fahmi lahaa emotioniskiisa uu odhan lahaa baahida amaba waxaanaan dareemayaa waxa weeyaan emotion itusaya in qofkani uu qaladka noocana uu iga gelayo waxaa laga yaabaa uun inuu qofkii diiqad dareemo ama culays uu dareemo uuna magacaagbi karina marka waxaan jeclaan lahaa inaan qofka kula taliyo bal waxaad isku daydaa inaad isweydiisid qofkan agtiisa ma ku dareentaa in lagu jaajgaraynayo amaba lagu yaraysanayo amaba lagu quudhsanayo in waxyaabo badanood samaynayso la dhaleecaynayo taasi marka hadday jirto waxaa dhici karta in dareenka culusi uu ka imanayo xaqaaga amaba dareenka maxaa la yidhahdaay amaba baahida aad leedahay ee ka soo horjeeda marka amaba qofkani waxaan uu samaynayo inay tahay mid adiga caafimaadkaaga maskaxeed iyo kalsoonidaada hoos u dhigaysa taasina marka ay keensanayso in aad dareenka noocana dareentid mararka qaar waxaa dhacdaa in qofku hadduuna ka hadli karin culayska amaba waxyaabaha qaar qofkani uu samaynayo oo uuna ogolayn laakiin uu ka aamuso in dareen culusi soo ifbaxo so dareemada culus badanka dadku waxay moodaan in ay tahay wax iska yimaada uun laakiin badanka fariin baa ka dambaysa fariimaha badanka ka dambaysa dareemada culus oo qofku dareemo waxa weeyaan in qofka baahiyihiisa aan laga soo bixin waxaa laga yaaba markaa qofku isagiiba baahiyaha naftiisa ka soo baxin emotionally ahaan amaba dareen ahaana ama waxaa dhici karta in qofkii kale aanu baahidiisa qofkii kale aanu qofkan baahidiisa ka soo baxin marka labada siba maadaamay ku timaado labada su-aalood ba waxaa kula talin lahaa qofku inuu isweydiiyo sidoo kale waxyaabaha aad ku ogaan karto waxa weeyaan problems markay soo ifbaxaan ma waxa weeyaan qofka aad baranayso eed rabto inaad nolosha la qaybsato qof aad problemiska qaar aad kala hadli karto ood odhan karto waxaan baan ogolahay amaba dhibtan baa jirta sidaynu uga gudubnaa amaba waxaan ma ogeli amaba waxaan waan ogolahay sidoo kalena qofka intaa in leeg muu samaysaa oo qofkii ma ogoshahay in problemiska qaar laga hadlo micnaheeda guudna ay tahay basically qofka aad rabto inaad fahanto ood barato ood mustaqbal la qaybsato
problem isku markii soo baxaan miya la iska qariya oo waa la isdaafiya oo wax la yiraahdo waxaan aynu ka gudubno oo focus lama siiyo mise problem iska waad waajahdan haddii aan waajihin waxa dhici karta problem iska ama dareemadan difficult emotion isku inay ka imanayaan waxyaabo badan ama qaladaad badan iyo problems badan oo aydan ka hadal oo laga yaaba in isbiirsaday waxa laga yaabaa inaad weydiinayso su'aashan maxaan qofka su'aalo ugu celiyay laakiin waxaan doonayaa su'aasha inaad u aragoon inay qofka la socoto amaba qofkaas uu xusayso laakiin adigaaga i dhageysanaya laftaadu in ay adigana ku xusayn karto taana micnaheedu ay tahay in wax kasta oo aan podcast-kan intan su'aalo iyo jawaabo barnaamijkeenan ah aan ku soo gudbiyo adiga laftaadu meel ku qoro waayo adiga laftaadu way ku faa'iiday ku tahay oo wax laga yaabaa in haddii su'aal noocaas oo kale amaba xaalad noocaas oo kale aad marayso amaba ay kugu dhici karto ee inaad marto inaanad garin karin sidaad uga gudbayso mararka qaar su'aalo hadday yimaadaan waxyaabaha qaar uu qofku kaga gudbi karo amaba ugu sahlan ay tahay inuu sameeyo wax weyaan inuu isagu dib su'aalo isku weydiiyo laakiin mararka qaar qofku ma garan karo su'aaluhu isweydiinayo si uu xaaladdiisa u fahmo sababtaasaana maanta keentay in qofkan aan su'aalahan ku celiyo si marka ay u noqoto mid u kala saarta waxaan dhacayaa xaaladdan amaba xaaladdan uu ku jiraa micnaha ay leedahay amaba waxay ku fadhido waxaan ku soo gabagabaynayaa xalqadeennan koowaad in mar kasta aad ogaato xidhiir kasta oo dadka kale la leedahay halkuu ka bilaabmaa waxaynu nidhi waxa weeyaan adiga marka adigu ku dadaal si aad caafimaadkaaga maskaxeed aad u daryeeli lahayd si maalinla ah adigu ku dadaal sida aad naftaada aad u baran lahayd ood isku dayi lahayd dabeecadahaaga wanaagsan iyo kuwaan wanaagsanaynba inaad ka warqabtid adigu isku day in xidhiirka aad ilaahay la leedahay inaad fiicnaysiisid si marka mar kasta oo culays kugu imaado aad marka laga imaado caawimada aad qofka professionalka a ka helaysid sidoo kalena aad ilaahay weydiisan kartid inuu clarity amaba wax badan kuu kala caddeeyo oo uu kuu kala iftiimiyo maanta xalqadda koowaad ee barnaamijkeena su'aalo iyo jawaabo intaasaan ku soo gabagabaynayaa waxaad kala socon kartaa xalqadahan su'aalo iyo jawaabo salaase kaste 7-7 fiidnimo youtube channelkayga Amaal Haybe Coaching haddaad tahay qof raba amaba doonaya inuu wax ka ogaado adeegyada amaba coaching programiska aan bixiyo waxaad si toosa igala soo xiriiri kartaa instagramka iyo facebooka kaasoo magacaygu yahay amaba aad ku heli kartid Amaal Haybe Coaching waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla socodsiiyo in insha allah jimcaha aan samayn doono tababar kooban oo aan ka soo dhex saaray program la idhaahdo Work Life Balance Coaching Program programkaas oo ah mid 6 isbuuc soconaya laakiin tababarkan jimcaha insha allah dhacaya uu yahay qayb aad u yar oo kamida taasoon markaa ugu talagalay in aan idinku baro waa maxay tallaabooyinka ay tahay qofku inuu qaado si uu wax uga bedelo aaminaadaha qaar uu aaminsan yahay ee la xidhiidha waxqabadka amaba waxa loo yaqaano daily productivity-ga iyo time management-ka iyo maaraynta waqtiga marka tababarkan kooban wuxuu ka hadli doonaa qofku siduu wax uga bedeli lahaa waxqabadkiisa maalinlaha ah iyo sidoo kale waqtigiisa uu u maarayn lahaa si uu u noqdo markaa qof ku qanacsan nolol maalmeedkiisu siday u socoto amaba qaabka uu u habeeyey tababarkan waxaad ka heli kartaa amaba aad booqan kartaa instagramka iyo pageka facebooka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching kaasoo markaa aad ka heli doontid linkiga aad iska diiwaangelinaysid amaba haddii aad whatsappkayga hayso waxaad si toosa igala soo xidhiiri kartaa whatsappka kadibna waxaan kuu soo diri doonaa foomka ay tahay inaad iska diiwaangelisid tababarkan markaa waxaan ugu talagalay maadaama ka warqabo dad badan oo jeclaan lahaa inay tababaradayda ka qayb qaataan in runtii fiiga aan aad u yareeyey si markaa qofku uu awood ugu yeesho amaba dadka badankoodu ay awood ugu yeeshaan inay uga soo qayb galaan marka insha allah halkaas aad igala soo xidhiiri doontaan si markaa jimcaha aad u heshid tababarkaas oo duuban oo aad ka heli doontid telegramka dhexdiisa insha allah kulanti dambe iyo xalqada tan xigta assalaamu calaykum